السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه السلام يا ما شاء الله تبارك الله سودو هذا إيه وعن ربا أنا كهد لورت كل سومالوين مال والبقى جوكتين انت فران إلا إيه وفران دس إلا إيه انت إلا إيه بوا السلام يا إيه وعن ربا أنا كهد لها دولة رقضبك أن كهد لربو إيه هورتو عرن مدى سومالي ما شاء الله تبارك الله ومدى الصومالية دمال والبقية جوكتو ويدوال دكتاي واتدواتك عرن مدى إن شاء الله كود لولينا وينقص وفولي ده هاي هدو إلهي يراه ومركة ما شاء الله مقدشة سفي عنا ورت اللوغة ده ما شاء الله ما شاء الله قبل هذا وقوين وابعركتو دالي يرادي الصومالية ده لغو حرحري مركة إني وقوي يراهنو حرن ما الصومالية ده ودوال دقينا يا دنا دي دان بلوغلورت وا يعني واح اسقبهيدين مركا هورانا لوغا هادلي وحان ربا ما شاء الله تبارك الله هورتا سوماليا هقوليستو ومدى سوماليا وحاوايي حوغوي وحان كدريميا ودني نمو وحان كدريميا دادك سوماليا اني اسكسو دوادين وحان دريميا ummad Soomaaliyeed ina yaani wada jirkeeda soo dhaw yahay insha Allah bidni Allah kariin inkastoo sheeydaan kala yaani kuwa sheeydaaman ee aad Muuse biiyo kala iyo dani Saciidani iyo kala hada dooda ka keenay ee doorashada marka waxa idin sheegaya Soomaaliyeey dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada iyo yaani baraha bulshada ka hadlo amba qoraal ha soo dhigaano amba yaani ha ka hadlaano ummada Soomaaliyeed horto Allah barakeeyo waa ummad ma sha Allah tabaarakallah waxa idin sheegaya Soomaaliyeey horta qabyaaladeena iska dayno qabyaalad meel lagu matago meelna lagu magaaro qabyaalad meel lagu matago walaalayaal qabyaalad waxaan iskaga deeyna idin sheegaya qabyaaladu waxa waayay way falxun tahay way dhib badan tahay way dhibaato badan tahay waxa idin sheegaya duqeynta hadda gada ka dhacday gobolka gada ka dhacday waxa la yiray geerida galbeed laga sheego gundahaada ka tay dad waa oo waxa arkayay qabyaaladeeyo dad qabyaaladeeyo oo yaani meeshaas maxamed abdullahi farmaajo ku riixayo warma ninka ku dilayay shasheeyaha ee ku duqeyhaayo kalama yaqaan Soomaaliya Soomaaliye ka tahay Soomaaliya Soomaali bay ka tahay Soomaaliyo Soomaali bay ka tahay marka qabyaalad iyo qurunka aad wadiino kuba la dilayo waa jirkeena wax ka mid ah ee maanta shasheeyaha duqeyhaayo kuwa xoolahooda iyo hantidooda iyo ee Kenya la hayso Soomaali weyni waxa idin ka cusaa dadka Soomaaliyeed waxa ka cusaa walaalayaalo waxa idin leeyahay minnimana anfaceysa iyo walaaltinimo waxana anfaceyso ina isku damqanno waxana anfaceyso meel walba caalamka oo ka joogno walaalayaal dadka Yurub joogan la hadlaya dadka Ingiriiska joogo masha Allah tabaarakallah safaaradu way ku banaan baxeen inta kala Yurub qaybaheeda kala dungu joogaan warboorarkiina inta soo qaatiin safaarad walba adduunka ku leedahay adduunka Soomaali meelay jirin ma jirto war ku banaan baxo oo caalamka tuso keen mid kale waxa leh dawladda Soomaaliya war waa baahanaha baqti looma cuno waa baahanahay baqti looma cuno Kenya maalin walba inay internet duqayso waan baareynay qaramada madoobaan u tagnay nama anfaceysa Soomaali hadaanana shacabka Soomaaliyeed nama anfaceysa maali walbo waan baareynay qaramada madoobaa ka doodnay meelay blaaya tagnay ciidamadeedana dhex joogaano war adduunka hadduu gees naga naqdaa kuuro ummad ilaahay untay bila aadan ma baabi'i karo un ilaahay bila aadanka ilaahay untay baabi ima karo mafahmaysiin qof walba inay kartideeday ku meel martaa dhimashada iyo geeridana allah hayo dhimashada iyo geerida allah hayo soomaali weyn waxaa idin leh dadka madaxda noo maxamed abdullahi farmaajo ugu horeeyo
maxamed xuseen roobla ku xigo baarlamaanka ku xigo soomaali weynay dhimasho mar baa la dhintaa dhimasho dhimasho nooma dhaanto waxaa idin leeyahay dhimasho dhimasho nooma dhaanto waxay lahaysa keyn waa dad soomaaliyeed waa xoolo soomaaliyeed waxay lahayso soomaali weynay waxaa idin leeyahay dowladda ugu horeyso haddaanaana shacabka soomaaliyeed daliil aan qabnaa horaana idinku sheegay yadaada nime waxaa la yiri yadaada nimay kaa reebin sharcina kaama reebo soomaalida ilaa geeska gees waxaa leeyahay kan la cunaayo waa walaalka kan la dilaayo waa walaalka waxa ku dilaayana waa shasheeyo ummadda soomaaliyeed dhalinyarada soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa u qabyaalada iyo qurunka iyo waxyaalaha ku shaqaystaan war hooshan qabyaalad ma taagno walaalayaal dal waxaa dhisa dadkiisu dal waxaa hormariyo dhalinyaradiisu dal waxaa hormariyo dadka da'yarte aa fikiro da'yartii hadda maasha allah tabaarakallah ciidda iyo caalanka iyo waxa dhanba way fahamsan yihiin xoogoy waxaan arkaa dulduleel xoogoy waxaan arkaa qabyaalada daday yani ehahayso waxaan arkaa qabyaalada facebooka dadka qabyaalada ka waday ee daahir calaso ugu horeeya daahir calaso baa ugu horeeya horaan ugu sheegay dowladda soomaaliya dowladda soomaaliya waxaan ugu sheegay daahir calaso ninkan la dhahayo way dacwey kartaa way soo xeri kartaa way ka doodi kartaa waa yacni dadka bulshada dadka bugtada ku beerayo haddaana la qabana soomaali weyney haddaa dadka bugtada dadka ku dhex beerayo ee dhibaatada ka dhex wado ee yacni waxaana qas ahaynin u soconin ee wax yaroo shilimaadoo la siiyey shilimaad la siiyey ku shaqeeyo sida hadda ninka kenya joogo kalo hadda waa la xeraaba la dhahay inshaa allah bidnillaahi kariin ilaa urun ka dhig ee dhalinyarada beegsahayo ee ummadda qabyaalada kala dhexdhigaayo oo fanaan hadow yahay hadduu nin yacni iska shaqaysta caadi uu yahay nin tiktok ka shaqaysta hadduu yahay nin gabyaaya hadduu yahay bulshada waxtarka dadka u leh dadka waxtarka u leh ayaa la beegsahaa anig kula hadlaayo aniga kula hadlaayo maanan ka hadlaa wax kale ma sheego waxaan idhaha soomaaliya ha israacato waxaan dhahaa soomaaliya ha toosto ani dowlad soomaaliyeed caawa maxay iga qabatay ummadda soomaaliyeed wixii la qabto waa ula samanahay dalka la dhiso waa ula samanahay wax gooni ahaanee iga qabatay berig maxamed cabdullaahi farmaajo iga qabtay yaa sheegi karo maya ummaddan soomaaliyeeda ula samanahay dadkan soomaaliyeeda ula samanahay dadkan soomaaliyeeda yacni waxa ku nahnay marka waxaa idin leeyahay walaalahay soomaaliyeed waxaa fiican waxaa la yiri waxaa la yiri niman meel dheer yacni meel dheer haddaana ka fikirin dadka soomaaliyeedu haddaana meel dheer ka fikirin haddaa qabyaaladu socoto maxay ku socotaa aan dhihin adduunka qabyaalad kuma dhaqmo adduunka heerewal kuma dhaqmo adduunka kuma dhaqmo farmaajo caawa anigu maxaan ku taageersanahay farmaajo waxaan ku taageersanahay ummaddan soomaaliyeedu horumar iyo wanaag iyo wax u wadaa ummadda soomaaliyeed madaxeedan waxaa caawa anig ku taageersanahay gooni ahaan wax iguma qabanin ilowsa dalkii oo nuuraayo dalkii oo horumar ku socdo waxyaalo badan oo dhismaayaan arkaa waxyaalo badan oo dhismaayo haddaad tiraha aniga wax iima qabanin dowladda haddaad tirahay meel sukeysaa joogtaa dadka soomaaliyeed waanu sheegayaa safaaradda soomaaliyeed ee sacuudi yacni qusuladda soomaaliyeed ee sacuudi ku taala ana afkayga intuu ku tagay qusulka la hadlay oon dhahay saas iyo saas iyo saas saasa u aalaa waa xanuunsanahay isbuuc laba isbuuc kabacdi laba isbuuc kabacdi waxaa la yiraahday afkayga kula hadlay qof xanuunsana ahay lacag idinkama rabi waxaa idinka rabaa warqad aqoonsi oo inaan soomaali ahay iga turjamayso intaasaa idinka rabaa oo afkaygu ugu tagay kuma shaqayna laysoo yiri kuma shaqayno kuma shaqayna laysoo yiri waxaan dhahaa su-aalaan weydiiyey haddaana ku shaqaynin meesha maxaa ku joogtaa magac soomaaliyeed maa ku joogtaa mase magacaada ku joogtaa haan dhahay wuxuu yiri magac soomaaliyeedaan ku joogaa ya magac soomaaliyeed aan ku joogaa dayib haddaa magac soomaaliyeed ku joogto
oo ani xasaanadeedu ku fadhido oo Soomaalin ahay, maxay idinku qabatay? Wuxuu yiri anaka wax iskuma shaqayno. Ya adigoo dhiban ee xanuunsan caawan mujeeda kuma fikirin, hal mar kuma fikirin dowladda ama inta ka hor timaada oo tiraha yacni way qaldan tahay. Waxaan ogaaday kan meesha la soo fadhiisiyey in heer raba lagu soo fadhiisiyey oo shaytaan maha la soo fadhiisiyey yahay oo ummadaba wax inuu u qabahayni ogahay ee laaluush iyo waxaana jirin ay ku shaqeeyaano ee qof walba lacag ka qaadaano, hadduu carab xirto, hadduu xabsi galo, hadduu yacni dhibaato kala timaado, haddii waxa timaado shilinkaada inuu ka horreeyo laaluush lagu shaqeeyaan ogaaday. Wasa ka bixi doonaa insha allah bidnillaahi kariim. Adduunya sabara la yira sabar, adduunya sabara lagu moodaa waa ka sabrayaa. Aniga marka hadafkaa leeyahay ka weyn, midda ani lee qabahayo hadafkaa leeyahan ka weyn. Hadafkaa lee waxa waaye Soomaaliya oo midnimo noqotay oo musuqmaasuq laga baxay ee ummadda Soomaaliyeed far iyo faraatigeed noqotay ee dowlad adag yeelanno oo ciidamo yeelanno oo dabaabaad yeelanno oo diyaarada haduula yeelanno oo bad iyo biri ana ka mas-uul ka nahnay ee ummadda Soomaaliyeed ee halka qashka qurunka ee ku shaqeysta calooshiis u shaqeysta iska saarno, calooshiis u shaqeysto haddaanahna dhalinyarada Soomaalida horaana idinku sheegay Soomaali weyne waxaa idin leeyahay intaan noolahay. Ilaahay maxaa naftay gaara ilaahay og intaan noolahay xaqa iyo walaaltinimada iyo Soomaalinimada iyo calanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo mid naqato ee ummadda Soomaaliyeed hal tub wada qaaday intaa ka arkayo waa sheegaya. Halkii ila dhashay hooyaday naaska siisa hadduu yahay, hadduu qaldan yahay, waxaa leeyahay walaalkay ka joog gacanta ka qabaa, hadduu u diidana ma tahay ummadda Soomaaliyeeda tusaya. Wuxuu ku shaqeeyo ummadda Soomaaliyeeda tusa, musuqmaasuq ku shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed tusa, inaana dad u xeenan Ilaahay dirtiisa u soo galay qof wax iguma siiso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad caawa waa la hadlayaa. Minnimo iyo walaaltinimo iyo wanaag iyo sharaf hadaa rabtid, sharaf hadaa rabtid oo wanaag rabtid oo wanaag inuu Soomaali ay gaarta rabto, war gacnaha isqabsada oo cadaaladda ka hadal oo kan ina adeerka runta u sheeg, kan qaldana ina adeerka adiga runta hadda u sheegto waa xanuunsaha. Nan way isla dhalateen labadiina, geed idinma kala geeyo Soomaali qabyaalad iyo qurun waay wax kala geeyo. Haddaa kan kuugu jufada eh runta intuu u sheegtid tiraha ina adeero waxa noo qabata ma lehe, meeshaas naga fadhiiso idamna ma lihid, qabiilka iyo qurunka wadana yeeli mayno haddaanana dhalinyarada Soomaaliyeed. Soomaali haddii ee qabiil walbo iyo jufu walbo ee qof inta ka soo baxdo ee ummadda Soomaaliyeed mid naqato ee dhalinyarada Soomaaliyeed gacnaha isqabsato, kan siyaasiga tuuga inuuna wax qaban karin. Siyaasiga tuuga wuxuu ku qaraabto waa adiga dhalinyarada eh, siyaasi tuuga wuxuu qoraga u dhiibay waa adiga, ma aho cunugu dhalana ma aho, cunug in adeerkiisana ma aho, wuxuu qoriga u dhiibo waa adiga, wuxuu waxa ku falo ee dhibaatada ku geysto waa adiga. Adiga marka maxaa dhoohana kaa dhigay? Maxaa qoriga lagugu dhiibay? Maxaa xumaanta lagugu hor dhigay? Maxaa kursi lagugu korayaa? Kursiga markuu ku fadhiista kugu dambayso wuxuu kugu qabta ma ogid, waa ku shaqeystaa musuqmaasuq dhib oo wax walba ku qabta. Ani ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee walaalahay, ani Soomaali ima kala sokeyso ilaa ras gabon ilaa ras caser, horan ugu sheegay ima kala sokeyso. Kan maanta igu fikrad eh ee ani fikraddan qabay midnimada ila doonayo ee Soomaali inay hagaagto ila doonayo, kaasaa ila dhashay, kaasaa walaalkay, kaasaa xididkayga oo jiirkayga eh haddan u sheegaya. Kan ina adeerkay eh ee qabyaaladda igu wada ma aho. Soomaali weyne waxaa idin sheegaya jiriidkiisa waxaa la yiri jirtiisa lahaasto jiriidka kama qoslo, jirtiisa lahaasto jiriidka kama qoslo. Waxa la haastay hilibkeeda la cunaya caawa diyaarada lagu duqeyhayo waa Soomaali weyn, dad Soomaali ka dhashay ee Soomaaliyeed. Kenyan, Kenyanki aan dhahayo waxa la lahayo waa mariixaan xakaaga daran
مريعانك وقو صومالي مريعانك القز نمتك تقدو ومت الصومالي شان تصومالي يدوي دكتا كان الله هيعاو وقرب كي يوقو اي ايش الشي يقوي محاد يقلع ان اني كدي غي صومالي ويني محاد يقلع ان اني كدي غي محاد يقسلين كني يقلع ميري محاد ودني نمت وديدن تهين مع هيربل وراعسن تهين هر هبل وحد الرعسن تي صومالي أي أنا والله هلا كان جميس جا هاستو أي جيك جيك جوجو إيه كان واحد جوجو أي واحد جوجو أي جارس جوجو أي عاو جميس جا نوجو عن عاو وح إني شا جيا صومالي ده كان جبوت جوجو ما أنت أنا هم بليد جبوت وح وضع وواي في ريا صومالي تسوى إدين كدليلة يا waxa idinku dhaleelaya hambalyada jabuuti wax wada waa la waayay halkaasna ismaaciil umar geela keenay inta uu rabiyeene waa inta soomaali weyni waxa idin leeyahay facebook waan ku jira ilaalan ka ahay waa fiiriya waxa ka dhacaayo hambalyada jabuuti wax wada waa xayir ay naqdeen sanadki hore masha Allah tabaarak Allah masha Allah tabaarak Allah sanadka hambalyada jabuuti wax wada la waayay اسماعيلني انت وربي وانت صدق جبوتي ودك صوماليات ان اسكور كانوا هر جبوتي وحا يدين لي ورتا همبليو همبليا اني لي حرنمداس او يعني هشين واد صومالياتين مركه شيطان ولبو انو ميل انت كوغو اوتو او مركو ميل كوغو اوتو او امده نعس او حمان او جيستو او امده وحاد حقيرو ee ummada Soomaaliyeed markii uu isku diriyo intaas uu faa'iido ka helaa her Jabuuti waxa la yahay ani Jabuuti hata kor waxa waraysay hata kor idin ma sheegin anigu marka Soomaaliga soo tagay qabyaalada tan ugu xun oo ku koray tan ugu xun oo ku koray ana hadii ni sheegay qabiilka hada daarood la leeyahay daarood Ismaaciil la leeyahay laba qabiila oo malee jiray ilaan labada dhagahaygu ku badatay labadaas jif bisa ka qeyn hadda idin sheegaya mariixaan ma jarteen qabiil kale daarood la dhahay inuu jiro umaleemeen ilaan ayaka afkaygu ku bateen waxana la leeyahay waana la suuqay maxamed siyaada qortina go jiray maxamed siyaada san yeeli jiray maxamed daaroodki dhama inaan noco oo iraahu oo daarooda ah ninka iira wulga buu ma arkin daarood idaa aan xamar ii balcad wulga ma dhaafin ma ba arkin ba ilaa amarkis ani markaa qabyaaladda soo koray waxa la yiri nima dhul marina dhaaya ma laho qabyaaladda waxa iga saaray in sheegaya runta iyo xaqiiqdan raadiyay runta iyo xaqiiqda shacabka Soomaaliyeed waxa isku ilaa yaani la isku naxsiyay لسكون نعسي واحدن بشاشاية إنو كدن بيو واحدن إنو شاشاية كدن بيو تدك الصومالي دعرت واحد لسكوكو مريي واسابحي تهريبا سو آدي قبل هذا نحا صوم مري وحان صوم مري وحان تغي هرقيسو هرقيسان تغي هرقيسو هداد تغي طلبادان جوغي مقايدان قلني سديت غفو دا اهين وهر حمري يعني ويحي كوفر قيم دا اهين maqayadan galay maqayad ya badar ka dalbanay galab asre hada soo go badaran ka dalbanay waxa noola keenay badarkii noola keenay un ku cunayno alaabin inuu qad wadato oo maqayada inay ku qayilaan rawaana soo galeen dadka heer qoyge haday soo galeen anaku aska sheekaysayna wa taqana misku kirkiisa lagu sheekaysta Soomaali hadaan gabdhi iyo wiilal oo taariib u socdaanaane واشي كيسين اللقطيني اي فهمين هدي فهمين نايا هيرين ساوغا ناهي بلاي هيرين ها هيرين وردات دات كان رير كوفرك حقيكا كنت هيرين دات كان رير كوفرك حقيكا كنت هيرين مرقازي وعيتري مايا والله مكساي مقايدة موحبي عنا وعنتي دالبادين يتري وركوان وعيرين انا مقايدة دكو قيل المربطة كوان نقب حيالير كوان فير أمضى صومالي زي اللي سكون نعسي كوما أنك بحي يرين أنك إندها تاكتغن أنك تبعيتر وانو تبدو ولا ليالو بحيتر عندو دي نبعك وشبته قاطة لعتيدن إسية
maqaayada inay iga xirinta ma rabeen, cuntadii bac kuma soo xiranin, lacagtii iska bixinay inu ko gacanahayna cuntadii rabnaa ka tagnay. Waa ka tagna hoteelkeena ku laabanay, maalinkaas ka bacdi raashin soo ma doon, nin hoteelka ka shaqeeya u dirsan jirnay, maqaayad ma fadhiisani. Maalinkaasaa noogu dambeysay, todobaadaana joogay. Maalintaasaa maqaayadaa fadhiisto ee inta imaada cunto ka cuno, ummadda Soomaaliyeed dacarta laysku mariya idin sheegayaa. Weligay meela isku ka riixriixaya ma arkeen, waa soo baxay uqdada ay gashay been ku sheegma, waxaa i gashay wixii la sheegayaba runne. Haddana waxaa isiri Isaaq muxuu idinku nacay, hadaawiya tihiin Isaaq, waxa iska dhacdhacsiiy waa mogtahay. Badarkii markii dambo ninkiyaanu keeni jiray, bacyaanu ugula keeni jiray, hoteelkeena ku cuni jirnay, waa ka tagnay. Waxaan tagay Jabuuti. Jabuuti haddaa tagay oo ku dhex degtay oo tagay, waxaan rawday waxa maraawigi yaalyal, waanalaqa qabta askaraanaqa qabta meel xabsiyayna geeyay. Waxaan dhahay kelmaddan yar waa xasuustaa, war walaalayaalow, dad Soomaaliyeedaan ahnay dhibaato ma wadano. Markuu fooriyii waa marka ana oo kasoo tagayay Cabdullaahi Yuusuf, Allaa u naxariistay, Cali Maxamed Geed ay keeni jireen yacni Itoobiyaanka fooriyaa la dhihi jiray, xamar dhan waa laga kala qaxay, ceelasha biyaha loo qaxay. Markaas waa xilligaas, war waxaan ana dad Itoobiyaan soo qaxiyaan ahnay, Soomaaliyaan ahnay. Walaalayaalow, maxaan ugu xiriyay hal askari, askariya wuxuu igu jawaabay dalkiina soo burburiseen, dalkaynu ku darsameyseen, halkala soo booda. Wuxuu yiri walaalayaal, wuxuu yiri walaal ha iga xumaanin, uu yiri aniga qof la soo adeejiyaan ahay, kaasaa igu roonaaybo, aniga qof la soo adeejiyaan uhuu yiri askariyaan ahay, ha iga xumaanin. Intuu yiri gees ii baxsho, wuxuu yiri markaa ku calaacalay Soomaaliyaan ahaye, maxaad igu xiray markaa ku calaacalay, oo wuxuu yiri kohaa ii roonaay, kohaa ii roonaay. Intu ii yimid oo wuxuu yiri abaay, wuxuu yiri ha calool xumaani, dhib ma lahu yiri Soomaaliya tay asgar lasoo adeejiyaanahna. Waxaan ku jira xabsigii 15 beri, waa nala daayo, waxaa nala geeyey qaxooti la dhahay Calcadda oo Itoobiya salkeeda, Itoobiya salkeeda hadii nala geeyey. Waxaa soo gashay kood luuli maahad maqa, wax adiga calana un qaadanay, calanka buluugaanta qaadana unuko qaxooti badan eh, waxaa dhana waa banaabaxayna, waa un banaabaxa ani wuxuu aymuga. Inta nala dilay oo feeraha igaarti laga jabshay oo la xerxeray, waxaa nala yiri fidnadaa waxaa ka keenteen maama inta ku wadiin, haddana xabsi kale nagula aruurshay, xabsiyaa nagula aruurshay. Waa oga xataa wiil oo Soomaaliyeed ila socdo oo aniga balcad igala soo tagay, jugti oo la jiifiyay bil dhan ee askarta u geysatay. Waa ka soo tagnaye, waa meeshii hadiiba dil ka yimid, waa iska soo baxna, waxaa aadna waxaana gasho boosaaso aadan, boosaasaan soo aadnay Soomaali weyne, boosaasaan soo aadnay, boosaaso haddaa soo aadnay labada magaalo ee maanta caawa ammaanayo, boosaaso iyo laascaanooda. Laascaanoodna yaataha laygama dhihin, iyadana waa joogay, yaatahana laygama dhihin, xamaraa ka timid laymana luqadeedana leegu yacni leeguma waxayn, waa joogay meeshaan rabaa kasoo adeega, waxaa rabaa cunay. Labada magaalo anigu u bagay boosaaso iyo waxay noqotay boosaasaa imid, hoteelaa degnay. Hoteelka markaa degnay, kelmaddaa erey idinkaa ugu qosli doontii, hoteelkiyaa degnay. Ilaan tii Jabuuti iga soo qabatay, tii Hargeysa iga soo qabataan, weli maskaxdeeda ku jirta moogtaa. Hoteelka anigoo degan, waxaan yeelay ani iyo gabar kaloo, waxaan dhahnay raashinaan jiraynaa, raashina yacni hoteelka maqaayad ma leeyna, raashina oo dhulka hoos ka jirna, naage oo buush yar meesha kule aan u tagnay. Haddaa u tagno waxaan dhahnay abaay, anaa luqada xataa inaa iska ma luqadayda bedeli karaa maya, anigoo xoogay waxaan dhahay abaay, waxaan rabaa erey canjeero ma taal lahaa erey, af maya igula hadasha naagta, af maya igula hadasha, af maya igula hadasha, abaay af maya ma ku hadlay, ma hana ma ka shaqaysaa erey,
والله بيقول شنق أباي وعاري أف ماي ما كحد لي إلا أن أنيق وحام مفاجأة يقولنا قطبه وحام ما لي دارك نم بينو أسلي وزاس وكل عرعري ودات كلا نعاي أباي وحان ده إلا مالك الصبح يقول كوه مكت أباي أف ماي ما كحد لي ما شان ما كشقي سهر إلا أن أنيق عادي محد تريد كحد لي أنت سوقة بتمكت ماي واو نقص أدق يهبه إلا على دول الفهمية وحان ده أباي أف ماي ما كحد لي ما شأنه ما كشقيسه مرقس عتر أباي وحاس ما شأن كم جراني تر إفريس تر وحنو ما شأن وعتر مال طبعا بوش ليرة أو الرعوي اللي دقن تعب جرت ليرة أباي وحان ده هاي قلبتهم وحان ده هاي صبحي قلبتهم كوسو دقا طبعا بوش إنها تجوايا قلبتي عصر كويلي ودرتي طبعا بوش هتجي والحام ما يهينين ما يمحتر ولا سكجرة هركوفك الصاق هاي وفر هاي فر هذا إقبطي وفر هاي وسوري جي ده كده أنت جي مال والبات تجي أنا جا تيا نكتب كقائلة سموكتة ماشي إنا حر أحي سوق أنت سوء أذكتو جبر أو يعني اسنقين ولا الكذا اسنقين الصومال اسكون إنه نن ما جرتنا قبل جرو جدا عندك نسا وجا تلك وانا جالس وده ويل كاس اسنقين وجبر تسلا ده شيء أيضا مركز قدس له وين هذا وعي قد جرت إرجع وعي كان جرت عذان إيماس إذا إني كذا ما بيجوا في لطنا نال الدجي ويل كيا جوا بس ماشي يا دقني ويلك مركا ويل أو قرابنا إنه صومالي يعني سكون نقيني ماشي يا دقني ماشي يا ما شاء الله تبارك الله سوق هذا سوق هذاك نار سوق قط وحول بسوق قط بوساس أفرت هذا جزميلا تجين مجرتو بوساسو أفرت هذا جزميلا تجين عاو مجرتو جس كس جس كس كلو أو بحاي وح انت اجدا انت كجدا مكوفرة كتمد انت كتسعتا ما يدي او وحاق اد مركا حدا لا سوح ايقا كينا يو يعني انت نوالا سكو في راس ناي سيدا هبدا او لابدا مقالا ايقا سوقا بطا انت نو امالا يا وحاو دا ما يما كو حد لي مانا شقيه مركا سومالي ويني سعود عربي عذانا امد عذانا دائمد دادك بهدلا رفاتك كم موقضة أنا مال نع يعني أنا وح أصعد سعودي على قصاش قصة مع رفات إما سوى ذي تتحول دقتة برلي وح والبحث تاع هنا وح أصاب هاي هبلا يا سعودي تقطي وتدريب تبو في صوت غنا وتدريب تلعجي سعودي بتب وأنت حس أصعد يا من أمد أمد بهدلا هل كنا وحكو حلا وضي وجاتك روجيسو المها قفت نك إنك أنت قيلنا إلما هرانت لو عديو أيا بي جبر خرابنا أو صومالي كسو تكتا ماشي قطرنا قراعي نو سميسة سبيح كالواء تكون قراعي نو سميسة شقاء هذا هي اللي مركا وحان ده عرب ما قان مركا زاو حان ده شقاء أبايو ما انتوقو سو كالمي أنا شقاء قريا أمالي يعني وح إيسو قبس أسو كالمي أسلي أباي ما أنتوا كوسو كلمها هائر وكراع إذا حيتر هي أباي لما له حيت هائر شق ذاك شقيس وحيتر عمو عشرة كشقيا عمو عشرة ذو عرب مكسي مرك عمو عشرة كشقيا هاي نودي عمو عشرة ذاك على صو شقيا ما هم فاهم سني مرك واي ودا السوق ما أنا أنتي جيسي كرتوني نحن تيجي في الزعتر ما فريسه ما عنك غبائر أنا يا حيتر نكي ماذا أو عربي عمو عشر يسي دها ايتر عمو عشر اسكال ايتر ان ما توقسا يا ولا واحد قال ما دي ان ما توقسا يا ان ما انت ما انكرتوني في ديستا توقسا مفاجاد وانو عرقي بلد اسكال صوتك ندرسا اهين وحان اهين ان ما عمو عشر الشيقي ستوقس مو اهي ها ايتر سانا نكو شقيستا وحا شال يبريق يسيس وحا صوتك ستمي يا ما بعون الله ان ارادا اوقه ماشي ياكو ساتك قرو إيجي ما أقانو قرو إيجي قرو إيجي ياري ما لين دنب أكتاد مروك سنكور مفاجاد يقول عضي هدا قرى الله ياي عمو عشر منا نقل لين ناكتس ما يا يمن انت تماد عمو عشر نقام لين مسقع دي ذنن إلا هالحان ميدي مجر إلا هالحا سومالي وحي اسكو دقاشي
wax dhibaatada ka dhex dhacday, waxa dadka la isku nacsiiyey, wax dhibaatada loo geystay a Soomaaliyay aan raadi jiray. Siyaasad ma aqoonin, qof heer baadiyo baadiyo ka timida ahay, waxaan ahay qofa weligood iskool la geynin, waxaan ahay qofa aqoon weyn lahaynin, waxaas aqoon ku ah ra'ligaada aqoon ku ah. Waxaan intaas waxa ku mashquulsanahay, maxay Soomaali isku dagaashay, maxay Soomaali saas iskugu nacday, maxaa Soomaali shacabka Soomaaliya saas la iskugu nacsiiyey. Intaaseed waxaan soo ogaaday marka, oo al-aqiirki soo ogaaday, al-aqiir waxaan soo ogaaday Soomaali weyne, al-aqiir waxaan soo ogaaday inaba sheekada nin siyaasiyo tuug ah, nin yacani siyaasad ku rabo inuu dadka meelo intuu ku kala ootay, meelo ku kala ootay, xumaantana kala dhex dhigay, caawa waxa caawa maanta waxaa markaati idinka ah Soomaali weyne. Jabuuti sanadka hore fiiriya sida loo maamuusay, sida ummadda Soomaaliyeed calanka Jabuuti ay u sisitay, maantana se dhulku dhigtay. Yaa ka madax ah shacabka? Ma oo waxa ka madax ah shacabka Soomaaliyeedow? Yaa idinla nacsiinin? Waa Ismaaciil Cumar Gelle xumaatadaas waxa dhigay, Ismaaciil Calool Weyne waay. Intaas ummadda Soomaaliyeed yay isjeclaanine, ummadda Soomaaliyeed yayna waxa naqanine, ummadda Soomaaliyeed yaynu kursiga laga qaadine, Soomaaliyay toosin, Soomaaliya waxaynin. Ismaaciil maslaxad ugu jirta maana ummadda Jabuuti maslaxad uguma jirto, anakana maslaxad nooguma jirto. Marka Soomaali weyne, ninka xun, ninka xun in adeerkiisa qabto. Dhalinyarada Soomaaliyeeday luuqyada kasoo baxa, hore idinku sheegay luuqyada inta kasoo baxdeen, in adeeryaashiin kuba eh kow ka bilaaba, kow kani in adeerka ah ee tuuga ka bilaaw. Soomaali ani shacabkeeda inuuna dhibaato dhex qaadin waa ogaaye, xumaanta waxana kala dhigay ee uqdada nooyal, aniga uqdadii ugu jirtay markaas waxaa xisaabtama uqdadii ugu jirtay ee daarooda idin laayay, oo daarooda saan idin yeelay, oo maxamisiyada saan idin yeelay, wixiiba inay waxa kama jiraan ahaayeen, oo nin kursi rabo dowladda naga riday, oo nin yacni ama madaxweyne naqtaa naga riday, qorshe anagoo leynay inaa jabhada naqanay, unuka inaana isla soconin, oo shasheeyo wax dhaba nin walba soo baaliyay shasheeyaha, shasheeyaha nin walbo jabhad walbo, jabhada walbo maskacda walco ugu soo akhriyay gumaysta, jabhadaha kacayeen. Asala ma ahaato waxaha ahaato ilaahay kuma samdarnaade uc ahaato, inta jabhado kaca nin walbo matoro soo saaray, wuxuu ku guuleystay inuu qarankii naga burburiyey qaxooti noqono meel walba nagula qugmaada. Haddana waxaa noogala faa'iideysaa heer hebel, haddana heer hebelaa la rabaa in noogala faa'iideysto. Soomaaliyey heer hebel ma jirto, heer hebel ma jirto, yaa nagana faa'iideysanin? Nin shasheeyo u shaqeeyo, ninka Siciidani la leeyahay Axmed Madobo, inta kuwan midigo badbaadada isku baxsheen kulli shasheeyay u shaqeeyaan, haddaa anagoo dhalinyaro iska celinina. Soomaali wax horumar la rabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka jiro, waanu ku amaanayaa dadka Soomaaliyeed 4 sano ay dalka waa jeclaysiiyey, calanka iyo ciidana waa jeclaysiiyey, wax walbana waa u faahfaahiyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay haddaa anaga dantayna garaweyne dhalinyaro ee qof garahayso ma jirto. Aniga Soomaaliga haddaa danteyda gara waayo, dhalinyarada Soomaaliyeed danteeda gara wayso, dadka mustaqbalka leh ee owlaadooda mustaqbal u rabaano, oo dalkooda mustaqbal u rabaano, oo magafo inuu meelaha ku xirto owlaadooda diidan, dadka oo qurbaha ku dhiban ee qabyaalada la wareegayo, ee qurbaha ku dhiban ee ilmahoodii la duufsaday, ee dhibaato walba gaartay, ee wax walba ku dhibaatooday, culummadana waxaa leeyahay qurbaha joogto si fiican wax u faahfaahiya, oo si fiican wax u sheega, oo si fiican ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed u baraarujiyo. Dalka iyo diinta iyo waxa dhanba way isla socdaan, dad iyo diintiisa iyo yacni madhabka lagu dhaqmaayo diinta Islaamka iyo dalka way isgarab socdaan.
haddaad dadka hanuuniso, ee dadka runta u sheegto, ee diinta islaamka dalka waxay ka qabta ka sheekaysiino, dhibaatada idinku hayso qurbaha inaad ka sheekaysiino, inaa wiilkaadaana la hadli karin, gabartaadaana la hadli karin, culummada waa ogiin, culummada joogta qurbaha ee shasheeyaha dhex joogaana waa ogihiin. Dadka kaloo caamiga ah oo yacni hadda ee culumo ahaynin ee caadiga ahna way ogyihiin dhalinyarada ilmaha Soomaaliyeed midda haysato. War waxaa la yiri shaydaanka dumarka iyo caruurta duufsadaa, shaydaanka dumarka iyo caruurta duufsadaa. Waxaa loo leeyahay daciif baanu nahnay, haddaa naagtaadi oo adi qabtay xalaash ku qabta maaro u helin, haddaa ubadkaada maaro u helin, war dalka Soomaaliyeed inaa dhisna dana noogu jirto Soomaaliyeed. Carab iyo cajab ma hajaa joognabo, dalka Soomaaliyeed inaa dhisno dantaa noogu jirto, inaa walaalowno dantaa noogu jirto, inaan qaran yeelana dantaa noogu jirto. Maxamed Cabdullaahi farmaajo, ani intaa ku taageersana waa idin sheegay, wax gooniya iima qaban, hadafkaa lehana ka weyn, wax ii qabasha ma raba aniga. Hore idinku sheegay wax qabasha kama rabo dowladda aniga, ha ku gacanto gaalaysa waxa ku siisa kama rabi. Ilaahay uuntay ee maanta shalay, anigoo xanuunsana idin soo wacay. Ummadda Soomaaliyeed maxay ugu taageertay? Maxaa laygu taageeray ummadda Soomaaliyeed ilaa Raskaboni, ilaa Rascasar, ilaa dibadda meel ay ka joogto, meelaa laga soo wacay ma jirto. Maxaa laygu taageeray Soomaalinimaa laygu taageeray? Laguma taageerin neebare, xaggee u jeedeen? Laguma taageerin. Alxamdulillah, waana ku faraxsanahay intaasoo taageero inaan leeyahay, intaasoo maanta fikraddayda ila aaminsan, inta waxaan raba ila aaminsan, oo midnimada raba ila doonayso, caawa waa ku faraxsanahay. Jabuuti ha joogo, jigjiga ha joogo, Gaarisa ha joogo, meel walba ha joogo, Soomaaliga aniga i taageersan, ee Soomaaliga aniga igu taageersan, fikraddayda aniga shaqsi aan maoo, fikraddan sido inka hadlaya ila taageersan, intaasaa farxad ii ah, intaasaana wanaag ii ah. ee waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee walaalahay ah, ee sharafta leh gabdho iyo wiilal leh, waxaa idin leeyahay dhinac iyo dhula isleh. Adduun wax laga qaadayo malaho, adduun wax laga qaadayo malaho. Adduunku waa wax yar oo yacni oo dhaldhalaale, runta iyo rabbina lagama reesto. Waxaa ajir ka helaysid, waxaa wanaag ku helaysid, waxaa sharaf ku helaysid inaa ka shaqaysaaroon maayane, waxaa naar ku mutaysahaysid, sharaf dil ku mutaysahaysid inaa ka shaqaysa waxaa kaagaroon. War tan ajiray leedahay, tan hadda ani ka hadlaya ajiray leedahay. Ummadda Soomaaliyeed inay isku timaado ee nin walba ladnaan ku ceeshaa rabaani, ladnaan iyo wanaag iyo sharaf iyo waxa inuu ku ceesho iyo karaamo kale ma jecli. Waxaan rabaa nin walba inuu nabad ku ceesho, waxaan rabaa nin walba adduunka in laga karaameeyo, yaa taha Soomaali in laga karaameeyo maahane. Heerabal adduunku wuu karaameeyma. Dadka Soomaaliyeed waxaa idin sheegayaa, war anaka dhanba doonaa saaranaa saas dhehaysa mujeedaa, ee badweynta socota saas dhehaysa saaranaa doonta. Marka anakaa badbaadi karno haddaa fadhiisanno oo salka dhulka dhiganno oo miirka helno, waa badbaaday doonta. Haddaas adiga geeskaas ugu istaagto, ana geeskan ugu istaago, oo iraa anaa wadaay, anaa wadaay isku dagaalno, anaa wadaayo iyo anaa wadaa iskuna badweynta inaa ku hafanay naqahe. Soomaali been maa idin sheegaya? Ummadda Soomaaliyeed hal doon isla saarantaa, hal doon ee badweynta sabeysa isla saaranaa. Runta idin sheegaya, hal doon ee badweynta saarantaa. Waxaan badbaado ku heli karnaa tawfiiq iyo midnimo, tawfiiq iyo midnimo iyo hogaanka marka oo qofta hogaanka noo hayso, marka hadalka maqlno fiican ee horumarkeena. Hadda Maxamed Cabdullaahi farmaajo kale haddaa ka maqalno ee hadalkiisa dhegaysano, oo cadowga ka celino, oo shasheeyaha kan u shaqeeya kir dhahno, waa badbaadayna. Haddaas doonta ninba meel ka boodo inaa biyaha badweynta ku hafayno ogaada, sharafna heli mayno, wanaagna heli mayno. Wanaag waxaa naga wanaag midnimo. Hora idinku sheegay aniga ilaahan ka cabsa, bini'aadanna ka cabsa maayo, bini'aadan ka cabsa maayo. Sacuudi carabigan anigoo miskiin oo hadda meeshaan ka hadlo, ay ahayd waxa le yacni in la shirqoolo leydila la rabay. Shirqoolka maxaa laguleh?
Beriya war idinka sheegi. Kuwa safaaradda jooga maayo. Beriya war idinka sheegi. Beri ee war idinka sheegi. Warkoodana ma rabo aniga. Qabyaalad meesha lagu keenay. Danka malihi. Soomaali ciilka iyo caradana way ka bixi doontaa. Wax badan dad badan oo xabsiyada ku ciishoonaa jiro. Dad badan oo cara la jiifaa jiro. Dad badan oo adduunka ku rafaasanaa jiro. Insha Allah bidnillaahi kariin. Mara un wax daacad u shaqeeyo. Ani hadda waddankan. Safiirka noo jooga kii hore la soo magacaabo way naga diideen. Wuu iska laabtay. Marka, safiir mucaarad oo meeshaan joogo. Oo ku meel gaar ah. Inaa u xanaaqa sharafteyda ka wey. Oo iraa wuxuu ii qabay diido waa isoo bahdalay inaa araa sharafteyda ka wey. Mana dhihi doona. Insha Allah bidnillaahi kariim. Ilaahay xaqa ha na tuso. Ilaahayna waxaan ka baryaa. Subxaana qaadirkii oo nafteyda haayo. Aan ku kalsoonaha aniga. Bil aadanna ima dili karo. Qof kalena ima shaqooli karto. Ilaahaygii ii uuntay. Ee xisaaba jallaha ah. Yaani war walbo lay sabaca. Wax walbo laygu hanjabaa. Wax walbo. Wax waxaana laygu hanjabin. Ma jirto. Ilaa subaxa ka weyn. Subxaana qaadirka qala. Ilaahaygu ku qalqay. ee maalinta xab ii biyo ahayd wuxuu ku qoray ma gafaysid kan haddaa u dhintana ciil maba qabo ana haddaa idin sheegayaa calanka soomaaliya caawa haddaa u dhinto ciil uma qabo ee soomaaliya waxaa idinla caawa wax maanta wax isoo geliyo runtaa idin sheegayaa waxaa sharaf ku yeelaysid heer hebel ma aho heer hebel cadaab oo maalinta qiyaamana ku dambeeyo ummaddu isku dirto iyo ummaddu isku lidato war maslaxad waxaa laga jirtaa lagu yiri maslaxad ummad hataa kala maslixiisad oo ummad aslixiisad abeenta lagu baneeyay boonta ilaahay xarimay ee naarta lagu taga lagu baneeyay ummadda inaa aslixiisad ee midnimo ugu baaqdid wax kaaga ron malo muwaadinka soomaaliyeed waxaa leeyahay ummadda inaa aslixiisad ummadda inaa si fiican ula hadashid ummadda inaan yani si kartila ee wanaag leh oo sharafnu ku helay ajirnu ku helay ummad soomaaliyeed kugu dayatay soomaali asraxdo ee soomaali horumar gaarto ee soomaali israacato ajira ku socdo ilaa yowm alqiyaama ajira ku socahay haddaa dhimata xataa ajira ku socahay haddaa seerabal intay ka dhacday heerabal kursi ma helin intay ka dhacday waxay ka heshay intay ka dhacday shaydaanka ka walo aad ku matalo oo dhinac kale naqatid maxaa shaqaysatay adduun iyo aakhiraba sharaf sharaf kuma haysatid adduun iyo aakhiraba dhibaata dhex fadhida dhalinyarada soomaaliyeed ee ani ila mid eh ani maxamed murgo baa 2 sano jiraane lama jiraanahay war uma haynin 2 sano jira 2 sano alle sheegay inaa jiray 3 sano jira dowlad ma arkay dhibaato iyo qax iyo qaxooti iyo erab lagu dhaliyay erab laayay u dhalatay intay ka dhacday aan ku hayay maskaxdeeda ka shaqaysiiyay naag hadda wax ku soo karta miya ana wadaninimo naag wax ku soo karta miyihi na qabyaalad ku soo kartaanahay maskaxdeeda ka shaqaysiiyay inta dhul oo soo maray dadka maxaa isku nacsiiyay dadka muxuu halahaan ay ugu gaartay dadka maxaa ilaa adiga waxaa la rabaa qof bil aadanaata inaan wax curiso wax fikirtido maskaxdaada ay shaqeyso haddii maskaxdaada saacadda kaaga fadhiisato yar wal hata saacadda dheer halka ulgugu soo kortay haddii kaaga fadhiisato waxa taa ma jiraano adduunka horumarka gaaray waxa la aaday samada saro wiil dhalinyar iyo gabdho dhalinyar ah keenay curiyeen diyaaradaha la duulsho wiil dhalinyar ah keenayna curiyeen anaka maxaa murka soomaali hadaanane sa umadowna mu qalbigeena umadow ya aydin weydiye maya uma madowo boqol oo waxaan ugu jirto oo asal ah oo malab ahaan ugu jirto boqol waxaan ugu jirto aqoonyahaniin ah boqol waxaan ugu jirto aqoonyahan keen anaka baadilna heer wala ku baadilna kan kaptan oo tumayo kaptan oo nootelaye ebra inta nooto weelalka noo sameeyay caadana tumal anaka bahdilno ilaahayna ma dhihin marka soomaali weynay maalo walba anaka dhaxdayna ina is yasno heera walow u dhalayay
iheereb laay u dhale kan wax curiha ayaa waxaa leenaha kii mididu kuu tumaya wax ku qalaysay, kii digsiga wax u karsaysa kuu tumaya, kii kabtaa gashaysa kuu tolaaye, kii haddaa caynay war adduunku waxaas kama shaqeeyaano. Kab kab xaa ka tabar yaran ninka sameeyo madax u saartaa madaxweynaha inta waco oo u saartaa. Hadda waxaa ka codsaa madaxweynaha Soomaaliya inta wax tunta inta kabto hal bri shir ha u qabto ee dhiirigeliya intaasaa leeyahay ummadda oo wax aqoonyahanka wax noo barayayso. Haddaa adiga niyadda sii tira wariya Tumaaliya oo wariya hebelow tireed intay la tagaya Soomaaliya. Ani hadda birta haddaa tumo oo tago yacni ee tumo waaba tuma insha allahe birta aan tumo ee jug dhabo waxaa leeyahay awalba uma dhalanin cidday sheegaysa waa sheegaysa tumaalay ahayd. Haye marka Soomaaliya bahdilkaas ma ka ceymanaa, bahdilkaas ma ka ceymanaa? War waxaa idinaa dadkiina niyadda ha ka jibinin oo dadka niyadda ha loo dhiso oo horumaraa gaartaa la yiraa oo horumarna waana gaaraynaa. Haddii anaka soo mudowna qalbigeenu mudowyana Soomaaliya inoo sheego intaasaa idin leeyahay. Ummadda adduunku waxay horumar ku gaareen ee dayaca sare in la dagacaawa loo gaaray waa ummad isku tagtay oo isku maskax iyo fikrad iyo wax walba isku gaarsiisay. Diyaaradaha duulo inaan samayno rabnaa, markabaad inaan samayno, inaan caalamku ka naqanno oo tare wadankeena xataa adduunku wax kama rabno unuku macdan ha naqato wax wax laga sameeya ha naqato oo biyo ha naqato oo wax walba ha naqato oo kaluun ha naqato oo yaxaa u baahana ii sheeg. Shabeelada dhaxa iyo shabeelada hoose, wubigan shabeelada dhaxa kasoo baxo ee shabeelada hoose yimaado iyo kan ee shabeelada dhaxa ka yimaado ee ilaa dhoble biyaha ugu shubo wubiga, dalkaas yaa tacbado, beeraas yaa tacbado, qof tacbata ma laho, dhulkaas yaa tacbo, meelaha unuka abuurka hadaad biyo loo helo ee ceel lee loo qodo meel abuurka lagu daadiyo abuurka soo dhalayna ma qabno. Ummadaada intay ciidda ciid adduunka ciid ka soo rarato oo dalkooda saxaro yahay ee ciiddaas ku shubaan raashin ka raadiyaan anakane ilaa raas kaboon ilaa raas cisar meelu badarka ka bixiyna ma jirto. Soomaaliya nimcadaasa haysanaha maxaa nimcada na tusi waaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa idinka tagayaa war gacnaha inta isqabsano oo horta maskaxdaada ka shaqaysiisid, maskaxdaada inaad ka shaqaysiisid saa rabaa. Waxaa hadday kugu dhaceen xee kugu dhaceen lama yiraa, waxaan xee kugu dhaceen lama yiraaho laguma mashquula xee kugu dhaceen rafaadka muxuu ku gaarsii horta gunta dambe maxaa ka dambeeya qoftaan waxaa waxay kugu samaysay wixii ka dambeeya iida raadi iida markaa raadiso aa caafimaad ka heli iida qofta oo ku xumaysay heerebala u raacan horta iida raadi fisifigeeda dambe soo raadi wixii kugu samaysa ogow caafimaadka mahaasoo ku jiraa qof walboo la xumeeye heerebal dadka hadoo arkan korkiyu ini xafafin heerebal dad wal qof walbaa ka dhalatay ma necbana anaa deerebal aniga qabiilkaa ka dhashay abgaalaaya ma necbanaa ma necbani waa jeclahay waxaan ku jeclahay inay wanaag ka shaqeeyaano maana kuma jecli xumaada inay ka shaqeeyaano waxaan jeclahay inay inta isku duumaano ee soomaali way raadiyaanaan jeclahay maana in heerebal inta ugu soo xigsadaano eerebal riixaano kuma jecli haddaa idin sheegaya kuma jecli xamarkaa la sheegaya runta idin sheegaya xamarka hadda la leeyahay magaalo caasimada Soomaaliya abgaalka oo maanta qayliya ee walow unukaas kale ani mataa cabdulla ahay dadkay micogo ugu bixi jiraan ahay waxaana ogolaa inay haddii qabiil xataa la yiraho mataan cabdulla ahay ma qarsooni naag mataa cabdulla ahay goofaa oo hadda lagu faanaya la leeyahay kan meertuugi iyo waxaa ka yimid heer walnaha xeenaha ma taqaanaa hadda goraa dad wareystay dad oo siyaasiin ah ama waxaan dhaa walaalayaalo cadaalada socoto cadaalada sheegaysiin sax xamara leena leedin miyaha erhaa ruxaar unugo duqu magaalada unukaas kale maxaa nool sii waay waxaan dhaa sagaal degmaa xukuntiini hal gudoomi waaxid maxaa noo sii weyseen maama abgaal kor abgaal hoosa ugu soo degan adiga tabaala tahay firiya kanii dhahay firi mow ka bilaaban abgaal hoosa ugu soo deganin maya
قال هوس اقصد دقني عادي اب قال نمو كنت قال قال ايه انت قصد العاري ولا لو عدال النمو عكل نار مركا من نمر هذه نار قبيل عدالة لغو مهلو رنتا ايدي شكا قبيل عدالة لغو مهلو قبيالة عدالة لغو مهلو رنتا ايدي شكا يا عدالة وحالوالا مركا اقون تانا ماشو يكرتي دا يقوناك قادو كتاكتو كرسيقا اقون تانا كارتي دادا وانا قاعدة كتاكتو مركا دادكا انتاس ما كحسابتا ما يعني انتاس كحسابتا ما يعني ايه رابلك اللو حوي ايه رابلك واي واي لوي عادي واحا كو حسابتا انتا قفل باقون تاد مركو لقو دورتو عدالة درا ما يمايس ما يعني كي واحا كسو جيدو واحا كسو جيدو اي كي ماذا عاوضا اي كي ماذا وغوي ام بعد ام ببري قبل كان بري هكي ماذاني اي كي ماذو اما دحوين يعني قدومي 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 قبل كان نقض حمر كان نقضو او كان نقضو او انا هدابع بوساسة يعني نور كاسة بوساسة اي كان نقضو قبل كاس كان نقضو قبل كبري كان نقضو او عادي بحدد اي كان نقضد وغوي كان نقضد او هل كان قلب بعو كسماي كان نقضو عدالة دماس مركز ايماهي عدالة مركز ايماهي مرجع سومالي والله إن أنا بنكو شجعين وأنا من وسير إن ما قصص لا أبقى لوسا ودقن أبقى لوسا ودقن إلا مع الديدة يا دنت يسوى تاو كرسي وكفر يو وسير كوكوي هاي أو هارا بالكويمت دا هوس ودقت مرجع مع هذه شجعية أنا كرسي نك مرة بو وحن كربا مجرت هراء إني كو شجع والله بلا إله إيه قصر كرسي أمات الشا ودولد وش قصر ورا أراك شقبن دولد شجع سنعته حوجي جوك شقيسها بيرا فلا واحد فلا حوجي هذا بحوجي جوك شقيس تقدم هنا هاي حيث أمريكا دولة أنا كرسي اللي أنا حفظك شقي ما على قرين لا ما قرين شقوي بعد جناع السجارة بتاع دكانة فركرتها وحرتها سمرتها بيرا فلا كرتها وحرتها سمي سكرتها نقول كسر نم عضلة أنجوا أمريكا كرسي أنا حفظ دولة ده كتبه نك حفظ دولة استها حفظ دولة ده يكرسوا كشقيس استها ورشقة قبل أنا أطلعه شقيسه شقو إلهي أنا قلت لك علي وصدق ومركز شقيسيس إمركز شقيسيس وكل أجر بدن تاع مركز شقيسيس إيه واحد صدق يسيس إيه الكذا بيليس إيه دت كذا كأدك تاع إمركز توكسيس ملع تاعن تاع شعات كرادي يسيس بس كأجر متي أديك يا بدت كنفط وكان تاع صعت عليها ولو يدي بيها بلا يدي بلا كجرته هذا سي شقيسيس تأذب على قصاد أنتو ما شاء الله تبارك الله شقا شرف الله رولو يري شقيستا هلا شقيستا حفيز دولد إيمال بلاي حفيز دولد ضد مضيقو ومدى صومالي قف ومدى حلو وضا ما نقاكرو رونتا إني شيقيا كوبا مدى حدا نوغد النقدين أنا كشعب تانا أنا إنا أدع نواي هادي سفي عنو قوضا نسيد هذا فرماجو قول مركوا إني سلامي يا إن شاء الله بإذن الله قري وحبضنا كجوري إيه وحا إذن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.